dowladnimadeennu weligeed waxay ahayd diidiin. Diidiinkuna waxaa laga yaabaa lix bilood inuu meel taagnaado uusan socon, laakiin waa ku soo badbaadnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu jeediyey maantay khudbaddiisii ugu adkeed uguna kululeed tan iyo markii uu xilka wareejiyey. Wuxuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha iminka xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka soo horjeestay wax ka bedelka lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna ku hanjabay in haddii aan la joojin wax ka bedelka dastuurka, in waddanka uu gaari doono heer qof kasta oo Soomaaliyeed uu ku laabto tuuladiisii, isla markaana uu xoolihiisa iska dhaqdo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa, iyo dowladnimadeenna. Hanjabaadan Farmaajo iyo waxaanu eegi doonaa waxyaabaha ugu badan oo ku sheegay khudbaddiisa, sida looga falceliyey iyo arrimo kaleba. Soo dhowaada muuqaalkan la gareeya siina sheer gareeya haddaad nagu cusubtiina nagu soo biira. Aan ku bilaabay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag maanta waxa uu uga hadlay xaaladda dalka. Wuxuu ka hor yimid wax ka bedelka dastuurka ee ay wado dowladda haatan xilka haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha waqti xaadirkan haya jagada ugu sarreysa dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu si gaara ugu eedeeyey inuu qoray dastuur cusub iyadoo aysan u dhammayn saamilada siyaasadda ee Soomaaliya. Wuxuu ka digay in haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud joojin waxa uu wado in ay keeni karto dhibaato aan la mahadin iyo wax filan waa. Tallaabadan ayaa hoosta ka xariiqaysa inay keeni karto, buu yidhi, kala qaybsanaan baahsan xilli dalku u baahan yahay, buu yidhi, midnimo iyo wadajir uu ku wajaho la dagaalanka kooxda argagixisada ah. Dastuurka in la dhammaystiro ciddiidan ma jirta, buu yidhi, laakiin dastuur cusub looma baahna. Marka waxaanu ku talinaynaa, buu yidhi, in arrinka dastuurka ay dadku isku keeno, oo arrinta dastuurku inay noqoto mid dadka iyo dalkaba isku keenta, laakiin looma baahna, buu yidhi, inay kala geyso dadka iyo dalka. Farmaajo oo jeediyo khudbad 13 daqiiqo socotay, isla markaana aad loo sugayey, ayaa waxa ay ahayd khudbaddiisu mid uu uga hadlayay inta ugu badan dastuurka dhaliilayay. Waxa ay noqotay khudbad ka caraysiisay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale cid walba oo muxaafida oo dowladdaasi taageersan. Baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan looga falcelinayaa. Farmaajo oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii aan si heshiis lagu ahayn loo meel marin dastuurka cusub, wuxuu markaasi u gudbayaa, buu yidhi, ama ay keenaysaa, buu yidhi, ama heer waxay tagaysaa, buu yidhi, intay fadqalalo iyo dhibaato iyo kala qaybsanaan iyo dagaal iyo qalalaasa ka dhasho in qof walba oo Soomaaliyeed uu ku laabtay, buu yidhi, tuuladiisii isagoo nabadda raadinaya. Oo dabcan magaalooyinka waaweyn iyo caasimadii bay ka dhigan tahay hadalkiisa, dhibaato ayaa ka dhici karta kadibna qof kasta si u noolaado gabaad wuxuu u raadsanayaa tuuladiisii, xooluhuna dhaqanaya, nolol kalena waa dhammaanaysaa, oo falqalala iyo dhibaatadan ayaa taa sababaysa, ayuu hadalka ula jeedaa. Isagoo hadlaya ayaa waxa uu yidhi, dalku weli wuxuu ku jiraa, buu yidhi, chapter 7, haddii annagoo isqaban weyna, buu yidhi, waxaa khasab ah, buu yidhi, in beesha caalamku ay markaasi gardaduub ay noo qabato. Waa haddii, buu yidhi, danna laga leeyahay, haddii aan danna laga lahaynna, wuxuu yidhi, waa in nala sii daayaa oo cafaarahana laga baxaa. Dee qof walbaba tuuladiisii iyo xoolihiisii ayuu iska raacanayaa, buu yidhi, qaraannimadeennana halkaas ayay nooga burburaysaa qaraannimadii Soomaaliya. Hadalkiisa Farmaajo oo sii wata waxa uu ku soo beegmayaa dabcan hadalkiisan isagoo oo sii watay ayuu waxa uu sheegay in xaaladda dalku meel xun iyadoo maraysa uu khudbaddan jeedinaya, oo khudbaddiisu ay ku soo aadayso. Dabcan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay arbacadii maantay ay ka doodeen cutubka 4-aad ee dastuurka, kaas oo ay ku jiraan qodobo ay ka mid yihiin matalaadda iyo in dalku uu guuro nidaamka madaxtooyo. Khudbadda Farmaajo siyaabo kala duwan baa horta looga falceliyey. Wuxuu sheegay in baarlamaanka maantay iyo maalmihii dhoweydba fadhiyadoodii uusan tegin. Sababtu uu tegi waayana waxay tahay, buu yidhi, xaaladda dalka iyo meesha ay maraysa. Bal aan dhageysanna intaan yar uu kaga hadlayo sababta uu fadhiga baarlamaanka u tegi waayey. Waxaan u tegi waayey waxa weeye habraacii ay ku dhiseen inay ku ansixiyaan dastuurkan cusub inuusan xalaal ahayn. Waa wada ognahay maalintii ay baasinayeen ama ansixinayeen habraaca sidii ku ansixiyeen
iyadu iyo meeshii buuq ka jiro bulaan uu ka jiro guddoomiyihii uu akhrinayo aayadihii qur-aanka in laga dabageeyey tiradii odaysay waan ognahay inaan la tirin iyo tiradii diiday farmaajo waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya waxuna uu markaasi uu yahay maadaama uu tasuulka waddanka u dhigayo in qof walba oo madaxweyne waddanka ka noqda uu xildhibaan sharafeed qaato waa xildhibaan laakiin markuu soo laabtay waxaa la filayay inuu fadhiga baarlamaanka tago marka sidaan uu hadda sheegay ayuu u tagi waaye horey sheekh shariif sheekh axmed ayaa fadhiga baarlamaanka fadeexa ugala soo kulmay kadib markii mikrofoonadii iyo lifeka warbaahintaba laga jartay taasoo sheekh shariif uu ku macneeyey mitigtaatoornimo iyo kaligitirisnimo ah isagoona weerar ku qaaday xasan sheekh maxamuud iyo telefishinkii qaranka soomaaliyaba nidaamkan uu xasan dabcan nidaamkan uu farmaaja hadda ka hadlayay ee dastuurka keliga kuma aha sheekh shariifaa diidan xasan cali khayraa diidan saciid cabdulaahi deney baa sidaan oo kale ugaho diidan waxaa dadka kale oo diidan ka mid ah siyaasiyiin fara badan oo cabdiraxmaan cabdishakuur uu ka mid yahay marka madaxtooyada soomaaliya waxay isku dayeysaa inay xoog iyo xeelad iyo dhaqaale kay noqotaba ay khasab ku muquuniso dastuurka soomaaliya ee wax ka bedelka lagu samaynayo halka ay mucaaradkuna leeyihiin waa ina laga tashadaa waa inay noqotaan wax laga wada tashado laisla ogyahay laisla yaqaano marka xaaladdu waxay maraysaa jugjug meeshaada joog iyadoona ilaa iyo iminka khilaafkuna uu kasii darayo dowladduna aysan la imaan wax qancin ah oo mucaaradka ku qanci karaan sidaas marka laga yimaado haddana xaaladda weli waa meel cakiran caalamku wuxuu ku talinayaa in xaaladda la dejiyo mucaaradkuna waxay ku talinayaan in barnaamijkanba la joojiyo dowladduna waxay ku doodaysaa in barnaamijkan la socodsiiyo dalkee dadkana dan ugu tahay hase khudbad walba uu jeediyo dastuurka uga hadlaa wuxuu sheegaa inuu saxan yahay madaxweyne siyaasi walba oo soomaaliya musharaxa markuu yahay madaxweynaha raadinayo waxyaabaha uu ku ololaystana uu ka mid yahay dastuurka inuu wax dhammaystiri doono marka wuxuu yidhi waa horey baan dadka ugu ballanqaa inaan dastuurka dhammaystiri doono ama wax ka bedel ku samayn doono laakiin sababta ay diidaysid ma garan karu leeyahay qodobada wax laga bedelaya waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka oo laga guurayo madaxweyne ku-xigeen loo guurayo maamul goboleeda awooddooda oo la dhimayo oo madaxweynihii maamul goboleedka loo bedelayo hogaamiye sidoo kale qodobadaasi waxaa ka mid a in dalku laba xisbi yeesho iyo arrimo kale oo fara badan oo qof walbaba qolo walbaba ay dhinaceeda ka diidan tahay marka puntland laga yimaado maamul goboleedyada kale ma hadlin oo ma oran waa diidannahay inkastoo ay muujinayaan xoogaa inay ay rabaan sababta ay u rabaanna dad badan waxay leeyahay waxay rabaan inaysan dowladda iyo iyagu isqaban oo xukunkooda aysan godkooda biyo ugu soo gelin sidaas ayay dantooda u fiirsanayaan marka si ay noqotaba xaalka dastuurku meel adagu marayaa mucaaradkiina waa isku qaylo dhaanteen caalamka ayay baaq u dirayaan waxay leeyihiin xaalka waddanku faruhu ka baxay hadna la soo gaaro halka dowladduna ay leedahay wax khaldan iyo wax dhibaataa ma jirtee qodobo dhowr oo dastuurka ka mid a inuu dib u habeen ku samaynaynaa marka kolley dadka soomaaliyeed kuma baraarugsana laakiin waxay u muuqataa in markaan haddii ay tan xalkeeda la gaari waayo inay noqon doonto qodobka ugu weyn ama qodobka ugu weyn ee mucaaradka saxda ahaa ama mucaaradka shaqadoodii ama dhaliishoodii ugu xooga badneed ee xasan sheekh maxamuud ku jeeday ay ka dhalan doonto iyagoona aada moodi in mucaaradkii dhammaantoodba ay soo laalaabanayaan magaalada muqdisho kusoo laabanayaan kadibna halkaas ay dhaliilahoodii edayntooda ay kusoo jeedeen dad badan baa ka falceliyey dadka dowladda taageersan waxay farmaajo ku tilmaamayaan shaqsi baagamuddo ah wuxuu ka hadla waayey halka qaybtood ay leeyihiin taageeradiisi iyo shacbiyadiisiba dhacday kuwo kale waxay leeyihiin in farmaajo maanta intuu warbaahinta soo istaago uu yidhaahdo beesha caalamka waa inaanu naqabataa oo gardadub noo qabataa oo waxaan waa dowladdu way ku khaldan tahay nasoo kala dhexgashaa waa waxaan laga filanayn oo horey farmaajo beesha caalamka ayuu u nimcaan jiray oo wuxuu oran jiray soomaaliya iyadoo heeshiisa ha wada hadasho laakiin markuu xilka wareejiyey inuu maanta beesha caalamka uu awood ka dhigto waa waxaan laga filanayn marka qolo walbaba sibay uga falcelinaysaa khudbadda dadka taageersan waxay leeyihiin waa ku saxan yahay waa in isaga la dhagaysto waa in taladiisa iyo amarkiisu shaqeeyaan isagay ragga la jaarka ah ama ragga isku siyaasadda yihiin ee mucaaradka aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalkan ilaa iyo halka haddaa nala soo gaartay laygaree si uu dad badan u gaaro sii sheergaree haddaad nagu cusubtahay inaan ugu soo biir nabadgelyo